الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لما الشعب جاء قبل كستناج قال عن مجال دعير قابو وعنكو السلام يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وهنادي ياد وقم هاد مغيا شعبي قبل كقارهان عرقابو سيدان لقياس كرين ايه ايس صوبحان ايس صوبح دين اذن كوامي ذايسان اهلي ياد بغم هاتنتي خرام الشيء وهان عرقابو مرة ريع ضايسي سوسيان مواها وهان عرقابو بره ريع ضايسي ما ترى واحد جسين إلى عضيسين ولا الليال هم لا تحسبي وضني وإن مدعي شعبي الصومالي لان أول هذا الشعب السمن أو وحو البكسمن أو حقوق الكسمن أو درجة الكسمن أو حلال الكسمن هي ملاذ يريد واتاس هي ملاذ حزب كل من وحوي واتشيغان شيغان تمين ولا غادا من دم ما عارف بدل انا نقول شيغان تا من نمو سو من دم ما تاغيرو سو سو ما لان من ليس ما تاغيرو سو سو ما لان شيغان هاي ما تاغيرو والله يال قبل كني waa gobolkii aan ka soo wada jeednay ee uu yaasheen aynu ka soo farcannay ay ka soo jeedaan kuna aasan yihiin waa halkii ka bilaabanto taariikhda Soomaaliland gobolkani wuxuu leeyahay taariikhda weyn waa halka Soomaaliland ka ukuntay Soomaaliland waxay ka bilaabantay gobolka Sanaag haddaynu abtirsano dhammaan reeraha soomaaliyeed ku abtirsadaa awow yeesho halkan bay ku aasan yihiin sow sidaas maaha sidaa daraaddeed gobolkani wuxuu inoo leeyahay muhiimad weyn oo taariikhi ah uu halka ka bilaabmaysay taariikhdii soomaaliland gobolkani waa gobolka dhugahaan ugu weyn soomaaliland gobolkan walaalayaal marka la eego wadanka wuxuu ka yahay 400% waana gobol leh khayraad fara badan kow wuxuu leeyahay bad weyn oo dheer wuxuu leeyahay dekedo caan ah oo xiis iyo mayr ka mid yihiin oo taariikhdeena ka mid ah waa gobol ku habboon kalluumaysiga iyo in laga faa'iidaysto khayraadka badda barnaamijka xisbiga waxaa ku jira in dhammaan dekedii caanka la soo nooleeyo oo ay ku jiraan xiis iyo mayd barnaamijka xisbiga waxaa ku jira inaynu kobcino khayraadka badda si aynu uga faa'iidaysano gobolkani waa uu leeyahay khayraad aynan ka faa'iidaysan oo allah berigii ugu dambeysay ee soomaaliya ka shaqayn jiray looxa ugu badan ee laga sameeyo farnicherka waxaa laga keeni jiray gobolka Sanaag kamayna faa'iidaysan soomaaliland haddaynu nahay insha allah barnaamijkii waxaa ku jira in looxa aynu ka faa'iidaysano oo warshado looxa iyo waraala cadcad aynu isticmaalno laga sameeyo gobolka Sanaag gobolka Sanaag waa gobollada ugu khayraadka badan marka la eego xoolaha nool ee aynu dhoofino wuxuu leeyahay dhul aad u ballaaran oo ku habboon in si casri ah loogu dhaqo xoolaha insha allah waxaynu bedeli doonaa si aynu xoolaha u dhaqanno waxaanu noqon doonaa gobol qaniya oo hilibka iyo xoolahaba aynu ka soo saarno
gobolkani wuxuu leeyahay khayraad ayna ka faa'iidaysan oo beeyada ah. Beeyadu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu qaalisan dunida. Insha allahu laga tahriibin maayo beeyada halkan, warshadaha beeyada halkan baa laga samayn doonaa haddii ilaahay ka dhigo. Gobolkani wuxuu leeyahay macdano fara badan oo aynaan sidaba uga faa'iidaysan. Dadku waxoogaa dhagxaanay ka gurtaan gobolka Sanaag, laakiin waxaynu u baahannahay noogula jirta barnaamijka sidii khayraadka macdanta looga faa'iidaysan lahaa haddii ilaahay ka dhigo. Qorshaha waxaa noogu jira, maadaama uu yahay gobolka Sanaag, gobolka ugu fog marka la eego caasimadda, in madaarkii Ceregaabo dib loo dhiso. Haddaynu madaar helana, waxaanu samayn doonaa dhiirigelinta dalxiisayaasha ama reer Somaliland ama dunidaba halkan in noqoto xarunta dalxiiska Somaliland. Waxaa noogu jira barnaamijka inaynu dhammaystirro waddada Ceregaabo ee qabyada ah ee halkii xeesi kaga tagay weli joogta. Waxaa kaloo noo qorshaha in dhammaan jidadka halbowlayaasha ah ee Somaliland oo ugu dalbadnaan doonto gobolka Sanaag la sameeyo. Gobolka Sanaag waa gobol ku wanaagsan beeraha. Waxaa isleeyahay wuxuu soo saari karaa cunto ku filan Somaliland iyo dalal badan oo dunida ah. Waxaan dhiirigelin doonaa in biyahana aynu xidhno, beerahana aynu samayno, kana faa'iidaysano khayraadka halkan yaalla. Walaalayaal, waxyaabo badanoo kala siman tihiin dalka ayaa jira oo dabudhaca, oo ay ka mid tahay biyola'aanta, oo ay ka mid tihiin caafimaadku, ay ka mid tahay waxbarashadu. Dhammaan adeegyadaas waxbaanu ka qaban doonaa. Waxaanu soo marray tuulayaal badan ama magaalooyin badan oo gobolka Sanaag ku yaalla oo aan lahayn xitaa MCH hooyadu ku umusho. MCH waxaa laga yaabaa lacagtiisu inay noqoto $40,000. Xukuumadda kulmiye meeyarada qaarkood Hargeysa iyo Berbere iyo maalintii $50,000 oo qaadama laga yaabaa maalintii MCH may dhisi karaan haddii la doonayo in dalka la hagaajiyo. Sanaag waa gobol fog, sidaa daraaddeed dhakhtarkiisu wuxuu u baahan yahay inuu noqdo dhakhtar kafeeya dhammaan baahiyaha caafimaadka ee gobolka. Inkastoo xukuumadda kulmiye ku celcelisay dhowr jeer inay malaayiin dollar gelisay cusbitaalka Ceregaabo, miyay ka muuqdaan malaayiintii? Ma ka muuqdaan? Waayaan 5 milyan baanu gelinay, 10 milyan baanu gelinay, miyay ka muuqdaan? Anagu been ka sheegi mayna, waxaanu doonaynaa in dhammaan adeegyada loo dhammaystiro cusbitaalka Sanaag, dhammaan degmooyinkana loo sameeyo markay ugu yaraato meel hooyada ku umusho. Dadkeenu wuxuu badan yahay reer guuraa. Waxaanu soo noolayn doonaa iskuulladii hooyga ahaa ama boardinka la odhan jiray ee uu ka mid ahaa iskuulka caanka ah ee Dayaxa. Waxaanu ballaadhin doonaa jaamacadda Ceregaabo. Waxaanu u dhammaystiri doonaa dhismayaasha iyo dhilbaarmanada jaamacadda haddii ilaahay ka dhigo. Waxaanu wax ka qaban doonaa inaanu biyaha ka qabtirno dadka oo riyag la qodo oo biyaha socda la xidho oo biyo xidheena la sameeyo haddii ilaahay ka dhigo. Walaalayaal, maadaama dadkeenu u badan yahay reer guuraa, sanad walba waxaa nagu dhacda jiilaal iyo abaar inaga laaya dadka iyo xoolahaba. Imika 30 sannadood baynu ahayn Somaliland,
wax qorshe loo sameeyay ma jirto in lagaga hortago abaarahaas ama kayd biyood ha noqoto ama kayd dawo ha noqoto ama kayd raashin ha noqoto. Soomaaliland waxaan u sheegaynaa inaanu samayn doono hay-adda ka hortaga abaaraha oo abuuri doonta kayd qaran oo calaf beeri doonta abuuri doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Walaalayaal, nolosheenni waxaa geliyay cidhiidhi sicir barar. Nin agu dheg la yidhaha sheegay wuxuu yidhi kulmiyo waxaa iga soo baxay xukuumaddan u tagay waxaa ku sicir bararka maxaa ka qabanaysaan, waayo xukuumaddii igu tiri waxba ka qaban mayno. Waddani sicir bararka waxbu ka qabanayaa insha allahu qiimaha lacagta uu soo celin doonaa Somaliland, awooddii bangiga dhexena uu soo celin doonaa si loo xakameeyo lacagta iyo maamulka lacagta intaba. Barnaamijka xisbiga milix baa taagantiina ma wada akhrii karo, laakiin waxaa ku jira maadaama aynu ognahay dhallinyaradeennu inay shaqaladahay oo arrintaasina dhibaato weyn ku tahay, barnaamijka xisbiga waxaa ka mid ah inaanu samayno oo la abuuro xukuumadda waddani shanta sane hore 15,000 oo shaqo